بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ومد الصومالي ملك السؤال جوبته وحن كتعزيين إناكو ومركو وهو الرئيسو دادكي أبريادة أها والعلاها أها إمان تقوبتان كنا فوائي إلهي هون حريستو جنة فردوس الله كورا بيان لأن هاي انت داوعان إلهي عافيو الله وبوغ ديو انت كدب وحان ربادتك الصوماليات ومد وقوين عاو هالكان اوسو استاقنا وحيتها ولا ليال انا مفهمنا ان ما كان وجدد اي كليهن وحا اي سميين داتك ماشان مانت اي كل هايين شان سنة كدب بشي اكتوبر سنة قولدي شانات حدنا مانت اني كسو نوضان هالكان اي دات صومالي الابرياء كل هايين داتك كان اي احايين dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatooyin nimankaan ay u geysteen 5 sano ka hor kuwa dhaawacay oo soo biskooday kuwa daalmay oo curyaamin dhinac ka ah kuwa agoon ah oo waalidintood iyo walaalahood iyo dadkood aalka oo ku baxay iyo kuwa kale intaba dad Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed oo saaki u soo baxday in ay maxaa ku yiraahday ilmaheeda maanta qadadii cun lahayn ee caawo cashadii cun lahayn soo raadisay arday wasaaradda tacliinta saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato muslimiin masaajidka maxaa ku yiraahday joogay ama ka soo baxayay meesha ku yaala iyo dad saf masaafiriin ah oo jidka ku safray oo jidka maray dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal maxaa dambi ay galeen dadka maxaa loo dilay qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul ah oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkaya sabab yacni macquul ah oo dadka loo taa loo hadaf looga dhigto loo waxay nimankaan waa nimankaas waa khawaarijtaas waa arxanlaawayaashaas sidaasay soo ahaayeen nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya saacaddaas aan idin la hadlayno qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan haddii ay tahay galmudug haddii ay tahay hirshabeelle haddii ay tahay koonfur galbeed iyo haddii ay tahay jubbaland intaba dagaala ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta lagula jiro geesiyaasha ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ay kula jiraan nimanku waa isdileynaa dagaalaa naga dhexeeyo laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo qofaan kula dagaalamay gabar ganacsi yar meel ku haysata wiil ardayo saaka soo dheelmado shahaado soo qaada isla imtixaanaadkii aad ka bacdi shahaadadoodi soo qaaday aad jaamacad aadidi isle kuwa kale oo safrayo jidka saarnaa oo afgooy u socday ama ka yimiday kuwa isbitaalka banaadir tagay ee ka soo noqday yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn ilaaya hadda tirada dhaawacay tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahay dhimashadana waa 100 dhaawacuna waa 300 ku dhowaad dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan dhimasho kalena way soo bixi doontaa waa taariikhdii zoobo labaad waay arrintan waa isla meeshi waa isla goobti waa isla noocii dadkii saxma ummadda Soomaali waxaan u sheegayaa ilaahay idinkiis oktoobar kale oo sidaan oo kale ilaahay idinkiis ma dhici doonaan awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan haddana waa nool nahay waay wuxooda ogaada niman jabay dagaaladii looga adkaaday bannaankii looga adkaaday ciidankii u adkaysa waayo ka hor imaan waayey
انت سو دبا مريا يا محو هاي دتك ابريدا هاي ما حستي قذالك قوماديه واي وكات كاننا وانا كات كان هدي الليره امه الصوماليات عربا انا نشاو بابورك قرحي علاقت اسكر ركبني ذو قرحي حقك هي ماذا بير شباب ليها بيك صبحا ورشاد الشباب ليها بيها محواي كسوق قوين والله ده صار لعقته ولا الكلا أصو ماليات أو بحيي واي وحدت كنا جمان تالك كلاي ولا الكسو ماليدو عبسيا إيجي سيدة شباب رأي جودا جعل هيدا لكن دت كمان تماشان كل ما هذي دت كده غارها بحيي كي بابورك كي بيجي كي جورجيس أي جوجين كي جراشكيس أي سومارين أنت سواي قف كستا أو شباب قام أوفيس معامل ليش قارسة دقارة سيسة دتك أي ذات شيء دتك أدي شيء نوع نعس أجو أسكري دقالة ما يوصل تاجن أو فرنت كجرا ما هين هو يهيل بقديس مد محاكورة خضار قديس يويل كأيرك أرض قا قبرة أيرك أرض إذا شهادة قادنيس يوذات كمساجد سيسو عذا ما كصباح يكاك لمسافر كآية وضد سارة ضدك الله إذا وضدك كفكر حنون كإيلا ذا عاو كفكر لعكت عد بحسي طلو ما قاية يكول هيت قرحان يددك قيست يقلبك اللو قيست عذر دار الدنيا يمد آخر ماله إنا شباب دقال السيسي إنا قرسي إنا كبقدت ماقة والله جاي أباك كوال عقد ديبو ولا ليهن ويلشيني قبريهني كو أرجع لهذين وإذا لدا شو أحب هذا هاي إذا يكون جيران مانت أدي يكون على العقد يبتين إنا تكبد بادد أديك شباب إدلا أنت بستورد لإيجا هاي سانا الإيلا تلفنا الإي صدر عبس دردد إن العقد توب حسي ولا الكا كله لقد جلي العقد صوت قلمة تاني حسابته سويدي أذيكو العقد بحياه شبابه سويدي والخوارجته أرحن نمالة إسلام نمالة مالة وحي كتوريه نمالة وكاد كاني وأنا كسي أتكاد دونا أنت كدب وحار رائنان dadka Soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatooyinka uu gaartay isbitaalada yaala berri in diig la bixiyo horta waxaan ku baaqaynaa isbitaalada in diig la siiyo la tago diig lagu tabarucay diyaalira ilaahay hortiis iyo gargaar umada loo gargaaray qodobka labaad cid walba oo wax u qaban karta qof walaal oo halka ku dhaawacmay iyo qof walaal ah oo halkan ku geeriyooday eheladiisa iyo ilmihiisa qof kasta wax u qaban karta inuu qabtaan rabaa dawladda Soomaaliya ka madaxweynaha jamhuuriyadda aan umadda Soomaaliyeed dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysay maanta iyo kuwii shan sano ka hor ay dhibaataysay iyo kuwa kasta oo ay khawaarijtu dhibaataysay caruurtooda dawladdu in ay waxbarasho free ah siiso ayaan caawa halkan ka ilaaminayaa وزيرك وزارة التعليم عن فرية إن دلني يرد أس المهاس أغانتاس وحبرشة دولة دعاي وهشة فريئة وعن بش آخر كذا قوي لعكت توشن كأو طبعاً كدولار أن لاهين إن وهشة سيدا أو دخسيا بدن هدي عليها وحكة السوق على الدريالة والدولة دعاي هي لكرت أما سوا هابا كرتنا ولا رادين دونا guddiga la magacaabay waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay meel ku ogaadaan soona diiwaan geliyaan hadii aan la yiraahdo caalamka walaalaha Soomaalida iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ee caalamka ku nool waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhaqaatiir loo soo diro ka kaalmeysa isbitaaladeena
dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradoodu intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlana. Waxaan codsanaynaa isbitaaladii waan haysanaa aqoonta naga maqan in dibadda u aadayn ayaan codsanaynaa cid allaalaya ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. Wasaaradda caafimaadka cilaamin doonto sheegi doonto. Waxaan codsanaynaa in si degdeg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan isbitaalada yaallo dibadda uma wada qaadi karno. Waqtiga aan fasax iyo awood iyo diyaarad dibadda u qaada aan helaynaa aanay wax badanaa dhibaato ah dhacay ama dad badanaa adeeca u dhimanaya. Waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo. Dadkaas khawaarijtu ay dhibaataysay maanta meeshaan shir ku dhacay ee boqolaalka gaaray lagu daaweeyo lagu dabiibo haddii aan la yiraahdo. Dowladdu hay-ad kastoo dowladeedna waxaan faraynaa inay u istaagto daryeelka dadkaas. Daawo loo helo, ilmahoodii la dabagalo, kuwa maxaan ku iraahdaa xanuunsanaya la booqdo, kuwa dhintay allah u naxariistay loo duceeyo in ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo. Waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo joogaan cabsida iska yareeyaano, ha ka kaaftoomaano inay cabsi daraaddeed walaalkood kale u dhinto. Adiguna maanta dhimaneed uma dhimanaysaa, kana soo hormari maysid, kana dib dhici maysid. Cabsidu caqiidadaada ayay meel uga dhacaysaa iyo iimaankaaga. Cabsida aan ka adkaano, khawaarijtana aan dhammaystirno, way dhammaadeena aan dhammaystirno inta dhiman. Dadka Soomaaliyeed dagaalka ay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan waa ku hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa, waana u tacsiyeynayaa. Dagaalaan ku jirnaa, dhimasha waa la kulmaynaa, nin naflacaari ah wuxuu sameeyay biribirida baan la kulmi doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeeda ka badan, ka xoog badan, ka awood badan, ka dhaqaale badan, ka saxsan oo waddadii saxda ahayd ku taagan, meel dheer nalama tegi doonaa. Inkiis aad iyo aad aa u mahadsantihiin.